dagaalka weyna ba hadana wali koodu loolin ku jirnaa oo dagaal ah ha Soomaalidu inay dagaalka ma maranto wax laga baartay yasiin wax laga baartay walidi dagaalka loo bixiyay koodu loolin hadii jeer Soomaali museum ayaa qayb weyn ka qaadatay ha wasaas ayay jirtay oo aqal Soomaal keen jirtay keen jirtay oo hadii dhaqanka ciyaar jirtay gabayada kooxdi ayaa maanta gees ha ugu riixay qolo hor leh ayaa soo baxdo la yiraahdo hidisoor hidisoor aniga markii uu horeeyay waxa la qodob kale la asmay qoladana heesaysa aakhirkii hidisoor ayaa ku guuleystay ayaa meshii hore hidisoor ka soo baxday yaa waxa ka soo gudbay waxa ku soo dhacay waxa xukuumada la yiri oo soo dhisay fanaanka mid ka hadlayna nimcan nimcan ilaa iyo nin la yiraahdo maxamed ciise oo baa kooxo soo abaabulay dibad soo wixii ciyaar ciyaar jiray ay ciyaareen ku ciyaarayaan ayago waa qol ka baxsatay Soomaali museum dabar subeer la rokol gogono goos gogono goos golo putan gashay oo gooday ha waxa si ku Soomaali putan ka soo gaan Soomaali ku arro la yiraahdo waa ka baxay waxa uu galay Soomaali ha golo Soomaali miis ka soo baxday ay maalkan amiratay dar gooniya hidi iyaga dhaanta ciyaar bal haysatay bal bal meesha stage waxa ka socdaan iyo challenge ka iyo loola kara aan gal mudan ayaa le mar weyn waxaad ku soo dhawaataan dhaantadii dirga waxa ay noo qaadi doona kooxda hidasoor DJ wa dantaynayna for dantaynta horka gal waxaan xidid ya way guys stage ka hal laga wada tago stage ka hal laga wada tago please stage ka club soo big guys all right DJ I already named the name walaalo bala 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 bash ka silqleen meel walba la kalaabanaya ya meel walba wala kalaabanaya wariyo wallahi bala miisimki wala soo galay ya ya miisimki ya wala soo galay ida dhanba ka gooy ila dadka wax duuba ee wariyash ah ayaa iyaguna complaint ka qaba oo ah Soomaali miisim looma ogola in marka ay sameeyaan xaflada waaweyn in aanu kamarada la nibaadno oo duubano ma ogola wax leeyeen anaga gashanayna YouTube kaga naga duubi kartaa YouTuberna weeyaan waa YouTube weeyle laga daawado marka qoladan YouTuber bay isku darsadeen qoladan hidisoor ayaa eeganeysa waxa Soomaali miisimku ay ka xanaaqaan in ay dadku fasaxaan marka ayagu wax leeyeen kun kamaradood nolol kale oo duubta waxa dunsan sameeyaa kow wariya meesha walaal waxa ka dhacay ya wariya ali degal adag weeyaa laba suuq ila hada shan isa ya ha ninki ismaano maqdashiisi adal u fiis adal u fiis ninki ergaab iska dawraya ha hadaan shir jiraad ku qaban ergaabo aga baqayooda yala isku soo ururay waan oran kooda luuliyo ee lagu qabtay wax ka jira ma jiraan looma dhameyn isumaad garan diga dhibaato haysta halkaasna intaas ka taagan haye arurta ka talaal covid 19 fasaxii iskuuladu waa bilowdeen talaal caruurta iyo qoyskaadaba caruurta 5 sano iyo ka weyn talaalkoodu waa muhiim ee caruurta ka talaal covid 19 cudurka covid 19 wali waa la kala qaadaya waqtiga qaboobaha ahna si xoog leh buu u soo noqnoqonaya talaalku waa ku muhiim ka hortag cudurka covid 19 hadaba sideen uga hortagaa dhaq gacmaha mar walba meelaha ay dadku joogan ay ku badan yihiin af xir ku qaado talaalka waa difaaca koowaad ee taxadar oo talaalku qaado taxadar oo caruurtaadu talaal